qarkimida wanaada waaweyn ee Soomaaliland ayaa kulan isku keenay mas'uuliyiinta saddexda isbiqaran kulankani oo lagaga wada hadlayay waqtiga doorashadu qabsoomaysay iyo muranka ka taagan iyo xaaladaha kala duwan ee dalka ku jira abaaruhu uga horeeyaan kulankani oo muddo qaatay saxaafaduna dibajoog ka ahayd markii uu soo dhamaaday waxa uu warbixiyay musharaxiinta saddexda isbiqaran Muuse Biixi Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro iyagoo arrimahan ka hadlayna waxay yiraahdeen odayaashu waxay ka hadleen abaarina waa jirtaa oo xaalkeena wadin wada ognahay doorashooyin dhowna waa soo socdaan oo waqtigoodi taagan yahay maxaa la yeelayaa su-aashaasay na weydiiyeen haddaba doorashada iyada maxaa la kala yeelayaana waxaan isla eegnay waxaynu yeelaynaa tala aynu isu geygeynayna marka tala la helaa unbaa dee wax la hirgeliyaa taladaa waxaynu ku ureynaa niman kala yahdayn commissionka waayo sharcigiigu siiyey markay xaaladan u kala yimaadaan inay doorashada ka go-aan gaaraan xisbiyadu soo jeedin bay leeyihin tala bixin karaa talada waxay tegaysaa commissionka ciddii walay kale hadashaana waxay tegaysaa commissionka waxaa waajiba markaa cid waliba inay u hoggaansato wixii commissionka soo saaro waxaa laisla qaatay inaanay doorashadii waqtigeedii dhaceen habaa ka meeraysan inay waxaa laisla ogaaday dowladdu dhowr jerba korsato inay baqayso aanan odhan karin maxkamadna saaran tahay annaga xilki qaadan haddaan labada xisbaab labadii xisbi si cad ugu sheegaynaa commissionka orna doorashadii ma dhacayso waqtigeedii waqtigaasaanu isla garanaye kaa ku sameeya timelineka olen kaa aan ku sameyna insha allahu tacaala muusena iyo madaxweynaha iyo guurtideynii fiicneed aynu u aqbali doonaan halkaasi aynu mudnaanta siin doonaa insha allahu tacaala maxaa abaarta dadkiba hadda bilaabo inay dhintaan maanta buuhooda laygala soo hadliyey waxaan isku khilaafsannahay runtii axsaabtu ma aha wax mabda ah mabda badbaadada waa isla khilaafsannahay doorashada in la qabto waa isku waafaqsannahay arrin farsamo oo ah abaarta iyo doorashada maxaa laga yeelaya kulli axsaabtu mucaaradkii mowqifkooda maalintoodana waa caddeeyeen maantana waa ku celinaynaa waxa weeye inaan doorashadu waqtigii aynagu talagalay aanay inoogu qabsoomayn marka la eego duruufaha hadda jira dhankooduna waxa abwaanada u hadlay abwaan aadan tarabi oo ka warramay wixii laga wada hadlay waxaanu tilmaamay wixii aan ula nimi si kal iyo laaba bay nooga ajiibeen way nagu hambalyeeyeen wax allaale wax maanta saddexdoodii halkaasay isku dhunkadeen way su calool xaadhmeen yaan hadhowto suuqa wax aan jirin la gelinin xalaal weeye saddexdii gudoomiy si kastaba ahaatee arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli commissionka doorashooyinku afka ka xidhay inuu ka hadlo waqtiga rasmiga ee doorashadu qabsoomayso oo shacabka iyo siyaasiyiinta inta badan ay arrintani wax iska weydiinayaan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa